soomaalida badankooda inay shaki fara badan ka muujinayaan tallaalada, weliba marka social media qofka aad ku aragto soomaaliga ah iyo dadka asxaabta aan lanahay iyo dadka aqaano caadiyan aan wada hadalno, badankooda qof walba inuu cabsi fara badan oo muujinayo, dhahaya tallaalkan wax ku jira lama yaqaano, wuxuu hadhowti igu samayn kara ma ogi. Dadka qaaraa ku dhahaya waxaa laga yaabaa dhalmada inay kaa istaagto, qofa wuxuu ku leeyahay JBS baa ku jiro, qof kasta wuxuu maxaan ku dhahay kuu sheegaya oo shaki fara badan guud ahaan bulshadeena ka muuqdo. Taasna runtii waxay sheegaysaa, caddaynaysaa oo keliya heerka aqoonta bulshadeena ay taagan tahay. Ururka Info 123 iyo hay-adda Norsom waxay mar kale idiin soo gudbinaysaa warbixinadii ugu dambeeyday ee coronavirus. Maanta waxaa martinoo ah Ifraax Yuusuf Ciyo oo ah kalkaaliso sare oo ka tirsan ka shaqeysa biideelada kamida biideelada Oslo, islamarkaasna ka shaqeysa xarunta tallaalka ee biideelada Oslo mid kamida. Maanta Ifraax, waxaan ka wareysan doonaa qaabka tallaalka u socdo iyo wararka ugu dambeeyey ama tirakoobka ugu dambeeyey Soomaalida corona oo ku dhacay, qaas ahaan kuwa istaalada la dhigay. Ifraax, soo dhawow Norsom iyo Info, ururka Info 123 waxay kugu soo dhaweynayaan gacmo furan. Masha Allah, mahadsan tahay, waa dhowahay oo ku faraxsanaa barnaamijka wadiin hambalyo. Ifraax, dadka ajaanibta ah ee waddanka ku nool, dadka ugu badan oo cudur ka dhacay Soomaalida ayaa qayb ka tahay dadka ugu badan istaalada la dhigo ee ajaanibta, tirada ugu badan maxaa Soomaalida u badiyay? Runtii su'aasha su'aal aad muhiim u ah waaye. Soomaalida in oo aad ugu batay cudurka way dhacday nasiib darro, ilaa iyo sanadkii 2020 maash ilaa iyo hadda waxaa lasoo sheegayaa tirakoobyo runtii aad u tiro badan Soomaalida ku aadan. Waddanka markaa deganahay tiradeena waxaa la sheegaa inaanaa ilaa iyo 40,000 sidaa ugu badannahay marka tirakoobka cudurka dadka uu ku dhacay iyo cudurka dadka uu aadka u dishay ee isbitaalada u yaala waa runtii lambar aad u weyn oo lagana maxaan ku dhahay naxo, maxaa yeelay waa dhibaato weyn oo bulshadeena usoo hoyatay taa inaan wax ka qabano. Sababaha keeni kara aniga saan u arko markii aan ahay kalkaaliso waa arrinta ku saabsan raashin xumada, waa arrinta ku saabsan qofka inuusan daryeel isku sameyneynin, uusan caafimaadkiisa ka fikiraynin. Tan kale in badankeena aanba u teginba maxaan ku dhahay dhakhtarka fast leegaha oo aan sanad walba control aana sameynin oo blue brover nagala qaadin oo warba aanan u haynin si de vitaminkeena oo kaleeto meesha u marayo. Dadkeena badankooda taraanka ma qaataan, badankooda maxaan ku dhahay malaayga ma cunaan, badankooda nasiib darro qudaarta ma cunaan. Sib qudaarta markaa dhahay waxaan kama hadlaayo maxaan ku dhahay tufaaxa iyo mooska, waxaan ka hadlaa brokoliga, bloom kolka iyo waxyaabaha maxaan ku dhahay cagcagaarka ah. Aad muhiim u ah dadka caafimaadkooda inuu aad noogu yar tahay qaadashadeeda, taas aaminsanahay inay keentay. Tan saddexaad oo aaminsanahay inay noo keentay waxay tahay inaan dad aad bulshow ah oo aad maxaan ku dhahay u kulan badan oo aad haddii qof oo qof ka xanuunsado ama qofka jirado waxaa laga yaabaa inaan u tagno anagoo qadarinta qofka aa u hayno ee aad noogu weynto dhan qof hebel aabaheed dhintay ama heblaaya hooyada dhimatay, macquul maaha inaan u tagin ilaa waa inaan u tago oo aan isku qanci karin inaan dhahno okay 2020 lagu jiraa, 2020 lagu jiraa, lama joogo xilliga la isbooqan jiray oo ay waajibka ahayd in la isbooqdo. Markii maxaan ku dhahay qofka xanuunka noocaas uu soo gaaray sida geerido kaleeto, marka way nagu adag tahay in aan ka tagno arrinta ah inaan wada kulanno aan mar walbeetaba jacaylka tirada badan isku muujinayno marka hore aan joojino. Ifraax, waxaa taa kalkaalisa caafimaad, hadda waxaa ka shaqeysaa vaccine center ama xarunta dadka lagu tallaalo oo kamida magaalada Oslo. Qaadashada tallaalku dadka Soomaalida sidee bay u arkaan? Waa run maxaan ku dhahaa dad Soomaali way jiraan ay qaata tallaalada, noo yimaada xarunteena la siiyo tallaalada, laakiin arrinta aniga aan u arko inay tahay xoogaa arrin culays waxay tahay Soomaalida badankooda inay shaki fara badan ka muujinayaan tallaalada, weliba marka social media qofka aad ku aragto Soomaaliga ah iyo dadka asxaabta aan lanahay iyo dadka aqaano caadiyan aan wada hadalno, badankooda qof walba inuu cabsi fara badan oo muujinayo, dhahaya tallaalkan wax ku jira lama yaqaano, wuxuu hadhowti igu samayn kara ma ogi. Dadka qaaraa ku dhahaya waxaa laga yaabaa dhalmada inay kaa istaagto, qofa wuxuu ku leeyahay JBS baa ku jiro, qof kasta wuxuu maxaa ku dhahay kuu sheegaya oo shaki fara badan guud ahaan bulshadeena ka muuqdo. Taasna runtii waxay sheegaysaa, caddaynaysaa oo keliya heerka aqoonta bulshadeena ay taagan tahay, maxaa yeelay tallaalada la sameeyey waa tallaal lagu sameeyey heerka ugu sarreeya bini'aadamka ay gaari karo technology.
aad u sarreysa lagu sameeyey. Dadka qaatee la siiyeyna waxay ugu badan yihiin dadka da-dooda u dhexeysa 100 ilaa 70 sano oo dad laga sugaamaa inay wax dhalaan, tusaale ahaan. Soo haddii maxaan ku dhaa gruubkaas ayhin gruubka qaatay kuna caafimaad alxamdulillah. Maanta oshloo kaleeto waxaan u jeednaa in dadka maxaan ku dhaa la siiyey talaalka da-daasa inay aad ugu yar tahay, ay ka bixi rabaanba maxaan ku dhahay liisaska tirakoobyada ay ka bixi rabaan, maxaa yeele way talaalan yihiin. Marka qofka Soomaaliga waxaa aniga kula talinayaa inuu horta cilmi baaris inuu sameeyo, inuu wax akriyo, inuu akriyo informationada ay bixinayaan Folk Health Institute-ka, inuu dhegeysto Health Directorate-ka, inuu sal dhegeysano wararkan maxaan ku dhahaa heblaaya yiri iyo hebelaa yiri ah, in aan joojino, inaan annaga isku faafino hadallada qaldan iyo maxaan ku dhahaa informationada aan saxda ahayn oo bulshadeena aan ku faafinayno. Maxaa yeele talaalka haddii aan qaado weyno, dhibaatada ugu weyn soo gaaraysa waxay tahay in cudurkii oo nagu koobnaado waqti kadib Soomaalida ay sii noqdaan dad tiro badan Soomaali inuu cudur kusii dhaco. Maxaa yeele ma talaalnin dadka kale meesha iska talaalayaan, inaana safri karin oo wadanka aana ka bixi karin. Hadda saala socotiin waxaa laga shaqaynayaa in la keeno wax leedaha vaccinations, baasaboor in la keeno qofka marka wadanka uu ka baxayo oo dhiibanayo dhahayo waa kana health norgal aan hadda app ka shaqaynayaan inay keenaan oo appkaasi qofka mobiilkiisa kusoo shubanaa markuu vaccinationkiisa xilligiis ay u dhamaato labada duusaba uu qaato uu tusana meeshu doono caalamka aada. Laakiin haddii aad tiraahdo maba qaadanay gurigaaga fadhina diyaara inaan ahaana waa Norway inaan fadhina kaaga daranta Norway sida loogu dalxiisana ma naqaano buurahaaneeta ma jecli waa ogtahay inaan waxaan rabnaa Afrika aadno meelo kaleeta aan u soconaa. Marka waa muhiim inaan qaadano tan kale inaan caruurteena aan tusaale u noqono oo aan kalsooni iyo aaminaad u muujino dowlad aan dhex deganahay iyo dadka aan dhex deganahay. Dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay u maleeyaan talaalkii la joojiyey ee AstraZeneca inuu yahay kan la isticmaalo oo keliya. Talaalo kala la isticmaalaa Norway, talaaladaas kale maxaa noogu sheegi kartaa? Runtii waa arrin muhiima in ay tahay in la fahmo. AstraZeneca Norway waxaa laga joojiyey bishi Maarch markii maxaan ku dhahay xinjiro ilaa iyo 3 qofood ee maxaan ku dhahay ku dhibaatoobeen oo isbitaalada la geeyey, 2 qofood oo kamid ah ay ku geeriyoodeen. Arrinta maxaan ku iraahdaa ah in dadka la siinaa AstraZeneca waa arrin qaldan oo macquulba aansan ahayn dowladda joojisay, mana ahan wax maanta la sii karo qof Norway degan. Talaalada annaga aan bixino waa Pfizer oo ah talaalkii koowaad ee soo baxay saaxiibtiin Mareykanka looga bilaabay waliba si dad tiro badan isku waqti la siiyey, kabacdina Yurub ay maxaan ku dhahay ayagana ay aqoonsadeen oo Norway 27 December laga bilaabay in 2020 in la isticmaalo. Annaga hadda waxaan isticmaalnaa oo aan siinaa bulshooyinta waxay tahay Pfizer iyo Moderna vaccinaha la yiraahdo asigana. Waa labadoodaba waa kuwii lagu bilaabay kowd horeta la siiyey. Dadka la siinayo talaalada hadda waa dadka da-dooda u dhexeyso 60 ilaa 100 sano. Saadaad mar hore aan kuu sheegay waa ka soo dhamaan dadka 70 jirka, hadda almost waxaa marayna dadka 60 usoo deganay. Waxaa rajeynaynaa marka dadka Soomaaliyeed kolley way ku yaraayeen dadka qaatay talaalada, maxaa yeele da-daas dad jira kuma badna bulshadeena. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo waxaan rajeynayaa inaan noqon doono dad maxaa ku dhaha la soo wacay talaalada ka qayb qaato. Aadayna muhiim u tahay in maxaa ku dhaha taleefanada marka nagala soo waco inaan qaadano, inaan iska rajis garayno. Oshalkumina waxay sameeyeen app ama waxay sameeyeen sida loogu talagalay qofka inuu iska rajis garay u yiraahdo waa rabaa vaccinaha si loo soo waco. Waa arrin muhiim inaan sameyno oo aan noqono dad maxaa ku dhaha ka faa'iideysa jaaniska jira. Waa muhiim mar walbataba talaal inaan fahno, talaal aanan maxaan ku yiri qofka caafimaadkiisa wax wanaagsan kuwa ku saaidinaynin in bulshada aan la siinaynin. Ifrax, maadaama aad xarunta talaalka ka shaqeyso, maxaad ugu baaqaysaa ama tala ahaan usoo jeedinaysaa dadkeena Soomaaliyeed? Talada ugu muhiimsan oo Soomaalida aan siinayo waxaa waaye qaata talaalka, qaata talaalka. Marka lagu soo wacay jaaniskaas lagu siiyo yoosan ku dhaafin weliba hadda qaas ahaan marka la qaybinayo Pfizer iyo Moderna oo la hubo in 100% maxaan ku jiraa 98% ay cudurka ka ilaalin karaan ama ay samayn karaan haddii uu kugu dhaco inuu si fudud kugu dhaco adoo maxaan ku dhahay gurigaaga jooga isbitaal loo baahan in lagu geeyo in ay ku ekaato xaaladaada. Marka fadlan qaata talaalka. Tan kaleeto markaa imaanaysiin xarumaha talaalka waa muhiim in dhar loogu talagalay in talaal laga qaado aad wadatid. Dad fara badan waxay la imaadaan shaati daal imaad ku qasbanaanay asigara inaad furfurtid oo aad maxaa ku dhaha gacanta aad soo qaadayso waqti fara badan naga isticmaalaysa. Annagana markaan shaqadaas aan qabanayno waxaa nagala rabaa 5 daqiiqo kasta ama weliba hadda bilaha soo socda 3 daqiiqo kasta inaan beeshin qaabilno. Sidaas darteed waa in aad diyaar ahaato markaad imaanaysid. Fanaanad xoogaa weyn soo gasho si u fududaato gacanta in maxaan ku dhahay hore asaga qaadido dhab bahashaad loogu sii horaa u gudubtid. Gabdhaha weliba waxaan kula talinaa cabaayadaha soo qaadanaya ama maxaan ku dhahay xijaabada waaweyn oo kaleeto inay arrintaas ka fikiraan. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa meesha oo la isku talaalayo ma aha meel xiran oo lagu jeedin. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho waa inaad iska bixisid cabaayadii adoonan diyaar u ahayn. Marka fadlan arrinta maxaan ku dhahay dharka aad haloola socoto. Marka aad noo imaanaysid oo talaalka aad qaadanaysid waa muhiim inaad caafimaad qabtid.
هاي رئيسين ومهم إن عافيمات قبتيد بقلك وبقل ومات سنتها.